xawaye baanaki aan ka shaqaynayay tiri ban c i b c iyo arabafrica international bank capitalkoodu wey market capitalization bankaas intuu qiimihiisu yahay ee maaha lacagta lagu xamaamulaayo markaa waa clarification si filinkiisu qoran yahay soomaali kuma qoraa sida uu boosiinaya raali ahaada aniga xaa meesha imaatayna halkani maamiyo waa kusoo kolahaayo markaa intii aadma soo gadgaroobin laakiinse wuxuunbaa waxa idinka siinayaa bankan ama hawshan la yimiday ee aad guddoomiyaha bankiga dhexe aragtida aan ka qabo iyo sidaas leedahay waa u maamuli doonta marka hore waxaan daagaray doonaa strategy aan anigu sameeyey iyo action plans taasina waxay dhamaan doontaa marka aan guda galo imika waxuu baan siin doonaa afkaar guud ama fishan fishanka guud waxa weeyaan marka hore ama aragtidan qabaa somaliland inay noqoto shabeelkii dhaqaalaha ee geeska africa ama tiger economies africa oo ay qaado dhabihii ay qaadeen hong kong malaysia singapore iyo taiwan oo dhaqaalahooda koro waxaan kaloo ku dadaal doonaa dowladda maanta xilka haysa ee hogaamiyaha muusab cabdi inaanu kula tarino sidii ay ses ugu lagay lahayd dhaqaalaha somaliland oo ay u noqoto xaambad ay marka istraatejiga u raacay waxa u horeeya horta soo celinta haybaddii iyo madaxbanaanida bankiga dhexe ee somaliland integrity and independence central bank of somaliland waxa ugu horeysa tayeynta raasamaadka qodobka sorry law number 54/2012 qodobkiisa 7-8 waxay dhigaysaa raasamaadka banka ama tier 1 koorka inuu ahaado 10 milyan oo dollar banka markaa la wareegay lacagtaas ma 10 milyan dollar kala tiriis aad iyo aad iyo aad iyo aad marka in raasamaadkii banka la soo celiyo oo la adkeeyo raasamaadka banka haddii aan arkay ma dhici karayso inaan la maqalo banaka adduunka corresponding banks caalamka inaan la maqalo ma dhici karayso waayo maalinkaas waxay eegayaan banka financial strengths ama quwaddiisa intuu leegaya waxaana ka hadlayaa balance sheet bank leeyahay markay arkaan raasamaadka iyo intii qaanuun ku sheegay aan ahay marka waa dhammeen waa xoogle mid kale banka deeg badan buu ku leeyahay oo ka maqan taabaaubahantahay marka waxa weeyaan number 1 inaan hortayeeno banka capitalkiisa talabaad waxa weeyaan independence inuu baa qaado baa imika miisaaniyadda baa waxay kuran tahay wasaaradda mareegda iyo golaha xildhibaanada golaha sixiya hooska qaada 2016 iyo 2017 waxaa loo ansixiyay baaka dhexe 10 bilyan oo shilin sanadka waxaa loo ansixiyay 5 bilyan shilins 5 bilyan baa guudiyay oo meesha ka baxay kharashkii iyo lagu socdaa shaqaali mushaharka inay qaadanayaan expenskii maanaan dhibin lacagta way maqanta marka waxaan ku dadaalaya baak inuu soo rogo baak dakhligiisa soo hubiya refuel generation sameeya oo ka madax banaan xildhibaanada iyo madeeda waana aan independent ahaa waa qorshaha dooynaa kuusno baanka qodobka saxda waxa weeyaan inuu kala saaro baanka dhexe baanka ganacsiga inuu waxa jiraa central banki baankii ganacsiga tareesiga dowladda isku dhex jiraa waa isku mid marka inaa kala saaro oo baankii ganacsiga gooni loo saaro oo lagu habeeya sharciga u yaalo waddanka central bank inuu noqdo independent oo ka taas waxa weeyaan soo celinta haybaddii qodob kale waxa weyaan banka dhexe waa inuu noqdo bankii baanka waxaan ujeedaa bankiyada ka furay somaliland maanta saddex baa kaa waxay hanti hayaan foreign currency iyo somali shillings waa inay dhigtaan bankiga dhexe sida baanaka caalamka u shaqeeya maalintii markay xiraan xisaabaha in yaray la halayaan maalinti kale waa inay kusoo wareejiyaan bankiga dhexe min waxa wey banka dhexe markaa wuxuu controli karayaa uu awood u yeelanaya dhaqaalihii wadanka hogaami karay uu controli karaya buu ahaa money supply
Qodob saxda weeye aan wax ka qabayna capital flight by imika gronka hargeysa airborka maalinta waxaa lagu dhoofiyaa $4 million $10 million shatada lacag ayaa ka baxa wajare waa lamid way ka baxda lacag baa ka baxda way kasoo gashaa lacagyo fabadan aanay garanayn meesha u socdaani waxay yihiin markaa lacagtaas faraha badan ee shatadaha laga bukinaya in la kontroolo meesha u socoto waxay tahay cidda sideetaa iyada soo gelaysa saaloos oo qaar somaliland iyo xagga nabadgelyada national security markaa laga bilaabo wiigan qof walbada ka baxay ama soo gelaya wax ka badan 10 million waa declaration oo magaciisa asbodhamaisa meesha baabta usa meesha ka timi waxaasoo dhan ku dhakaakaya taamar waxaan ku kontroolaynaa raasilmaalkan iska soconaya qodobka afraad ee hasilada ku kontroola dhaqaalaha waxa weeye ma isla infrationka waxay kaleysa la socotaan macagyo badan oo lasoo daalacay oo suuqa lagu sii dayay oo aan xakarin weliba for the last 3 years ba magayogaasi suuqa oo kale markaa lacagtaas inaan xakameyno oo inta ku filan dhaqaalaha wadan ee qaadi karo aanu soo deynin ayaan ku talagelinaa taa macnaheedu maaha lacag daabicmay lacag aan soo daabacay waa chad britain iyo sabraa imika waxaa suuqa ku yara dhankan ka madheeba nabadkiisha tabuqolaha deloob ma yahda soomaalida anuu ku yiri waan soo daabacay taa macnaheedu maaha suuqaan kusii deyay waxa weye lacagtii suuq kaale baan xereeynaa mid cusub ayaan soo gelin doonaa marka waqtiga la gaaro waxaan kusoo gebgeynayaa qodobkan wax xasaasi waa kayaba laakiin gacanta ii taagin waa inaan ka hadlo waxa weeyaan soomaalida horumar mayso ilaa baanan loo furo baananku waa waxa weeyaan xubnihii ummadda waa aad tarigi dhaqaala waraabay dhaqaala marka way jirtaa inuu yahay qodob xasaasiya anuu ka hadli maayo dhigo waa idi sheegayaa in loo baahan yahay somaliland haddii la doono inay horumarto in baanankii loo fasalo si kastaa lagu qoobeeyo haddii aan ii yara taabto cari juxa waxa weeyaan mufti abyaa msriya isagu ribada wuxuu ku sifay waa mufti abyaar msriya aljuma ribada wuxuu dhaha waxa weeyaan atadoqo infrationka infrationka riba yani kilo sokora oo ku kordhiyaan kusii kordhiyan kusii kordhiyaan kilo min aanu sadiri taasaa hilaabu sugay waa sheekh waa tafsiirkiisa in wala waxaa dhahaa mucaamilaadka bankiya ayaa rabaa marka culimada somaliland inay isu tagaan dooftaan iyo dooftaan arrinkaa meelasa dhigo ilatana baarankii la fasaxo ayaan ku talin lahaa taasay bay kubantay asalaamu calaykum waraxmatullah.